Hello，Hello，Hello，السلام عليكم. وعليكم السلام. فيسبوك اسكتني. ما في سوق ممكن تشري ابو ايه وصلوا وين يعني؟ انا سامعها سيف يا عم. هذا اللي تتعلم إن سلامة يا وحرة إن أهين إن يقول بعد إن إني شيء أبغى أدي إلو بدي أقتان أدي إنه تكتر تكتر نوح هيه هلا أنا اسمي كان عيان ربا هيه إن أدر أبو ويهرتا إن واحد كنا والله هاي مجا إن طلياني كا هيه نمبر كأن كنت أصلا هلا لك بسويد إنه في برتقية هيه ملكا إن odagayga iyo caruurtayda waxay ku nool yihiin Sweden. Okay. Marka waxaa dhacday mar walba waxaan kala sheekaystaa aaladda internetka. Aaladda internetka ma odagayga laftigiisa kala sheekaysataa? Haa, internetka kala hadlayo Facebook iyo paperka iyo imaha iyo WhatsApp. Waan gartay. Waan gartay. Waxaa dhacday habeen walba وانا اسمع سلامي الناس انت وطرتي سويدن سكول بلا لا عروفتي ها واحد اسمع سلامي نسين كوبي انت مكلا بيتو كنت اون حسا ما كلا تقنو بركي الما هاي يوضق وانا اوباني يواي وحن كلا تقنا اديك طوان كهبي نمو بركي المي انا عروفتي نسكول اللي يهين وان قرتي سيدي اسكو مع سلامي نا مركا مع سلامي قداشت ايا وحيد عضي وحي اويرا دا مروال با انترنت اسكدمي مركا تسيحانيس انترنت اسكدمي ha markaad seexanaysa iska dami qadku ugu yiraahda hay aniga oo mar walba ma aragtay odagayga markiisa yeelaayo oo aanan dhib u arkin oo aan damiyo hay ayaa habeenki dambe waxay dhacday inta aanan damin oo tobankii la maraayo ayaa message ii soo dhacay hay message-kii markuu ii soo dhacay waxaan dhahay weli maba aadan kala tagnini message-kan maxay tahay mac salaamo iyo masiij soo dhacay anigu waan fahmi waayey hay waa fiirisay masiijkii asay wuu iga tegay waa daqiiqo kama soo wareegin laba daqiiq hal daqiiq kama soo wareegin hay masiijkii markaan fiirsay waxaa ku qoran albaabka ayaan kaa furaya balkoonkan taaganahay ma soo socotaa mase furahan ku soo tuura وناك على صدر كلي ما هي أسرع دراي مسجد كأي واقف فهمي واقف فهمي الله وش قوة ذي خف قوة ذي أضرب قصة دراي ها أنا أقول إيش صوت دراي وبسم واحد اللي يري هاي بريه وصي كذا مركو اللي يري ما بقناك ما تاجنت هاي أو فرهم قصة طورا يعني عرفت ويش سحبين وش صوت قري هاي مسا وتصوص سقطة أولي ما سو قارين ماشي نقول لي هوستينا ها هاي طلقان كان تاجنا يا مكوتشي دو أيام مسج كوكورا هاي مرك محا محا إلو كل الطريق اللي هذا ولا اللي هي جيو محا يقول الطريق اللي هذا أنا كده ماي إيطاليا مجوعة وأنا شخية أنا كده ماي وحى برش رئيس تلفون كبرنا الحين intii aan isticmaalayay intaan barnaamijka bilownay waa sheekadii ugu fiicnayd ee qof ku dhacda bulshada iyaanku nala wadaaga wayna dhacdaa sababtoo ah markuu telefoonka kaa dhigay inuu fiirsan magaca qofka uu diray faalin noqon telefoonka kalean dibi doonaa inuu fiirsan qofka uu dirayo messageka marka soomaalidu waxa kuu mahdaa ceebtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantaa lugtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantaa isaguna uu dareemay inuu adigu kusoo diray soo maaha marka anigii maadaama caruurtii uu iilhayo isagii aan farxad kuwada okay su-aal baa kuweydiinaya masajkaasi masajku markuu kuusoo dhacay إلا هذا وماجم إلا هذا سورة ماجم سوما إلا هذا سورة ماجم سوما
aniga maanan iman, weli taariyan joogaa. Sida sheekada u dhacday? Sida sheekada u dhacday, laakiin ma u muujin oo message waan hayaa weli, uma aanan muujin xumaan. Markii caruurtii u hayaa, waxaan diidaa broklin inuu. Laakiin isagu muu dareemay inuu message-kan adag ku dhacay. ma ha dareemin mise u dareemin arrinta way dhacday luqluq muro laazim laami uu kusoo dhacaa ilaahay mar sagaal mar duu ilaahay ceebta astana martoqnaadya uu sii baxaysaa maxaa talaa waxaa talaa gabadhan inay soo baxdo sweden imaato odageeda ee masajkiina tusta cadeen maxaa xala niyow see wax u rabtaa haddaad rabtada inaa labestid anay ii sheeg inay heshiiyaan hakiis inuu ka dhacay meeshaay inay imaato iyada horta face to face intaasoo u daabaa gabadhan sweden imaw masajkana hay ha turto yani meel kale yani hobkaasteen bafiis waaye abow see jacasha hay rimsi babaali waxaa lagu jiraa naqaaliya lagu jiraa fasax ma haysto goortaa fasax heshid inaad imaado had inta ka horaysna waxbaha ku furan tashwiishna ha gelinin buuqna ha isku furan adigana caadi iska dhig intaasaan kula talalay walaasheedi taladan ku siinaya waxa waaye eeg walaalhay walaalo abaayo waxaan ku sii lahay training wuxuu dhahaa yani shekel cosa ok marka deto marka waxaad samaynaysaa abaayo hadda wax buuq dhan aa ku furin adoo dantaada fiirinayo adoo danta caruurtaada yani eegaayo wax stress ha gelin sida shalay aad ku aheyd maantana u ahaw la sheekeyso la baashaal waktigiisa sii mar alaal markaad jaanis heshid fasax hesid u imaaw adiga adigaada miiska wada imaada markay caruurta wada seexdaan abowu khaladkaasaan kaa tirsanayaa waktaas waktigaas jarlatoodkaas taanaa dhacday labalabadaan maxay tahay maadaad baahan tahay haddaa maad ii sheegtid say wax u diraan balna inaagtiisa aad tihiine bal xaajowda iniga wax walba dhamaysan karo ina shan iniga isguursaday mii baanta baay waa daawad waxay ku jirtaa abaayo qof kale eeg eeg uuno abaayo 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 isma isma qof kale iyo arrintan ha u sheegin qofkana arrintan iyo gelin waxaan hay calooshaada ku hayso isagana waxba ha u bandhigin caruurtan waxba ha yani ha iska stress ha isgelinin shaqadaada iska wado isagana ha iska shaqaysto caruurtan iskuulka ha ku dhigtaano cal iska ahaw mar alaa markaa jaanis kugu horeeyo ama isaga haduu ku imaan karay caruurta ha ku imaadaan haddaasu ku imaan karin adiga aa ka fududdaan adigu imo kadibna wada sheekeysta intaasoo aniga yani kula talin lahay talahaan walaashiidii maadaama isoo jeedisid maxaa igu talin lahay adigii aadan tictore